السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام دماء ولا الله كجر جنة الكيغة ومرك لئي موقال قروح بدن ما شاء الله موقال الذي هو روكد دوغنها موقالك مرها دي إلان إيه حلوة لأركو محالة فلنا يا محانة سويسين يا أمبليد واحقين نسيدا تيتالك كسوة عركتين أروس كان هدا كهرنين أروس قبنو ما شاء الله يا حليمة دي نوغوية ريدا لقورسنا إذن دهي ما شاء الله وح والبون سوق نبوه إماضي ما شاء الله هم بليضة يدعى ذا يرجل انت واحقين إلهي أبد صالحة هكالسي الدقاء يمحل ده عبد الرحمن والله بأبده هو إسبور سدي وحان الله النهاية ويلي عانو قبري عانو ده أيهي أووي إسعقصد الله كدك مفانتين يا أيهي ذي أووها مركي دقوبة وإسعقصد انصومها يا ما شاء الله مركا ميلان كو أركو إيو إسعقصد وحان لها أبوابو waxaan dhahayaa aragsi isku xugsan yihiin fiicnaan badanaa marka aad ay u fiican tahay in la isku waaro oo sidaas oo kale la isku xugsadaa marka labada isku xugsata Allah ka dhigan dhahayna ma fahanteen imaamada xagooda u soo tuura ma sha Allah in marka insha Allah taala arooski waay arooskaani tii wax badanaa sugeynay London ka ma dhicin Birmingham abo ilaahay oo rabbiyo walaa safar markii la galo aad ay u maxaal dhahay wax u dhib badan tahay mar la dhigi kara laakiin safarka aadi ma ahan safar laakiin qurux badan oo ahay marka geedkan aan gacanta ku hadda hadii qurux badan halkan lagu xirxiraaya ya habar yar ilaahu habar yar khair si waay marka abdirahmaan iyo deeqo geedkaas ay ku qorantaa iyo ducada ka hooseysaba gabadha xirxireyso ya xaliima shidana naga mida oo hadda ka horba in idin soo sheegay websiteedkeeda ka gada kartiin hadda hadiyo xaal dha u hadiyeynayso in ama xaflad maxaal dha aad dhiganeysaa ama cunku qalin jibi ama adiga qalin jibise ama maxaal dhahay aroos qabtid halkaas aa lagu soo qoraa ducada iyo amaanta iyo dhiirigelinta websiteedkeedana hoosa idin soo dhigi doonaa linkigan ku qaban doonaa maasha Allah tabaaraka raxmaan marka waa wada arooseysanaa hadday hal xaliima aroos tahay de kulligeen dhan waa wada naha soo maaha waxa waaya lama kala haraan waaye maasha Allah tabaaraka raxmaan hawsha markay aroos tahayna aaday maxaal dhahay ay u culus tahay in aaday maxaal dhahay u daal badan tahay laakiin daalka waxa ka dambeysa farxad maasha Allah ku isku waara Allah ka dhigo halkan waxa waa in islaawa isku diyaariyo heeso waxa waa yaa iga fiiriyo aan dhaho ha ma fahanteen marka maasha Allah yaa waa kaasaha boqolki garaan oo maxaal dhahay oo ahay in ya meherkayga maal dhigi kara ya waa leysiyan dhigi kara ma fahanteen mujadin si fiican loo fiiriya dhowa kaasa bug ma ahan iska ilaali hadda ka hor idin soo maxaal dhahay duuba suuqa oo maxaal dhahay diracmanka ma ogtahay marka ma ahan sheekadaas yahay horyaal center horyaal business centerna waxa waay suuqan markala in la soo qaybsan doona hadduu ilaahay yiraahdo wuxuu ku yaalaa in arooska maadaama Birmingham ka dhacay afaare iyo waxba naga dhidhinaya aadna suuq ugu shidan waaye suuqaas waxa waya small hida lira meeshan afaarahan caadi ma ahan Birmingham waa soo bagan ku dha Soomaalida si u shaqeysay hoolasheeda gadaal oo jira video bilaa ilaa dhamaad fiirsada mid kale waxaan idin sheegaa aroos markii la tago waa iska waa aragteen gabdhaha way iska soo labisanayaan madaxyadu way iska qaawan yihiin marka dadka lama duubi karo waxaan jahawareer le iyo ya indhaha inaan idinka xanuunjiyo idinka ya aan diida ma fahanteen mid kale dad aanan ogolaynina meesha joogo dadna way iska ogolihiin way u soo diyaar garoobeen laakiinse dadkii badankooda waa aragteen meesha niman ma joogin waxay ahaayeen gabdho kaliya de gabdho kaliya hadii la yiraa aroosna waa aragteen waa laysa soo diyaarinaa madaxyaa la soo quruxsanaa marka maasha Allah intii aan ka gaaro aan ka duubay cashadii maxaal dhahay laakiinse dadkii wada qaawan lama sawiri karo lamana duuba karo dadku iska duubanayeen snapka abobo snapka iyo tiktok ya mago inda dhaaxa waxya laga ma sheekeyaan wa marka laakiin ana way ila qurux badnaaways waana lamana ogoleyn in la duubo qofka bil aadanka asoo ha i duubin ku dhahaa inaad duubtid waa qalad soomaa laakiin ya u joojihay saasa loo wada duuba hirrik laakiin samaasha Allah halka macmacaanadii adduunyada ya saaran hoolkaani markii iigu horeysa ma ahan aan aroos u tago ilaahan kugu dhaarshay meeshaan arkay iska fiir wixii fool bilaay waay calooshaana furan oo madaxaana furan oo qalbiga meel walba yaa farxaddi ay ahayd habeenkaas bariiska iyo hilibka ariga iyo waxaan ku dhahayaa fartay suulka leey ku cunqaadada sur waxa waay afka leey geliyay heeday
ما شاء الله تبارك الرحمن إلهي اسكو خير قليو وبط صالحين الله كلاسيو يا قبر فك ويل فك يا قبدهنا الله نوبضيو دويلشنا الله نوبضيو قبدهنا قبدها إله قبدها نوبضي والله عادي معها ما شاء الله مرك عروس كان يا عروس كي وشنا يقد عروس كي وشنا وحس وحس وشنا حسن طابع ده جرا يا عروس كي وشنا يا أو هاي عروس كان ده كرا بريس كي وصدر هاي وحان ده أنا جو واحد بدنا معانك يا لعنين من تدا لس كيرة دت كده هاي لك عوضوك لو واحد عليها ملا وحان ده صح انك درك بدنا له صادق وروحان كده هاي تسشدنا سي أذاي كوتا لا وأنا تني لندن سو محل ده كي مدي yaan lay qabannin taagnay reer birmingham waxa ii qabannina war ugu soo dara ya ma faanteen saxamanka agtaan dhigta si kalma u taqaaniine ii soo qof feerta ari ruugo dhanka ma rabtano waxaan ir marka haday habeen tahay ee hilibkaan si fiican loo kariyo maxaa aniga waxaan dhahay waa inaan ya si fiican u duceeyaa ha ma taaganahay waa kan ha meeshaan ya malxiisiyaashi iyo dadku isku daranayaan ku dhahay ya aroosa diilaya aroosa la wadaa soomaaha meeshaan هذيو إنكي شاش صار كي أفاره هواية يا دقيرة قامه ذاك وسقرح بذا ما شاء الله تبارك الرحمن حالنا هاي إلهي سخير قليه فرحت فرحت كده ما استه حالنا هاي يا فرحت الآن تيا بذاته يا مرتوا هذا أبكين ما جنسي في عوج صوكة بق مال مها وحان أركا بسم الله الرحمن الرحيم وحلا تيك توك مركا أركتيد إيه ما لها مركا مر مرتيد وحان فرحت هينن iyo waxaan loo joognaa la arkaa laakiin reedo war faatixada iyo saliga nabiga soo akhriya ya maasha allah meesha waxa waaya ha lagu raro meeshana adduunyada la dhigo haya kan ka daji kan saar waaye maasha allah waa maalinteedi waa halka habeenay ku laheeday waa halka maalinay sugeysa soo lama dhaho dunida waxaa la yiri markaa guursanaysid farxadda ee ku soo maraysay kamid tahay oo محل ده هاي الله ما إلا وانك ما شاء الله إله سخير قليو وكان هول كان قروح ده بدن إن وحان كده هاي واسو حرسك لو متقانين هاد ما أركيسين واحد ده أتصن معها يا مركان إن ومركان والله كله بحاي وحان إير هول كأنا حرايو إن وليب وحان إير أما بكشقي يا هاد اللي أنا شقى إلهي أما روتين كسميها قصل قبله وحيدا بسم الله ورين إسلاوي أديك هدي أروس للجوج حتى روتين ما سمينا وروحان ده وحان ما فير فير سكر أنا جقف بيا لقى عبئي وحمل دات صن مفهمتين مركز سوق ما يدين دب مريء small heat وحوا وحان ده هرت بير معمد أنت جو إن وإن عن سوق سوق الأجازة مدك aadun in sabdigiyan maxal dhahay in arooska maxal dhahay subax sabdaadan baxna habeenki sabdigi oo maxal dhahay oo dhacay arooska oo axad soo galeeyso iyo axadahan aan Birmingham ka soo naqdo sabdiya inta taga ma fahanteen safar lama dhigi karo marka waxaan dhahay waa in la soo kala tusa laakin ma sha Allah wax shidan oo London san dad isku xiran waxaan oo dhanood arkayseen Soomaaliya iskala dukaamanka aa arkayseen kan gal ka bax suuqa bakaaraha safka xamar weyna saas moolka ku yaalo saas walaa saf ma safkaas oo kala waa on qof ajnabi ku dhax jirin aadan ugu soo farxay aadan u qurux badan tahay ee meeshaan hadiyooyinki ee maxal dhaa aroosmanki iyo ya wax kasta waxa ka weeyeyso mala dahabki sadadki adduunyada dhiishi waa taasa dhiishi yareedo sharxaneeday oo dhaqiski ama dhiishi waxa u taqaanid ba yaa magacyo kale noo leedahay laakiin ana saasa u kasaaya waa xafladaha loogu talagalay aroosmanka loo qaada gabdhaha ay gacanta ku qabsadaan dirac mankiyo yaa iyo abaayadihi cambuuradi inaba caadi ma ahaynin marka suuqan waxbaan ka rabnay sabdigi markaan tagna subaxdii meeshaan ka baxna anaga marka inta ka baxnana waxaan tagnay duurnimadii intaan la gaarin Birmingham aan tagnay kadibna ciilan saar iyo maxaal dhahay adduunyo aan iska galnay marka hadda waa soo laabane waaga noo soo bariyaan ku dhahay waxaan dhahay bishii miya waxa mas ana u maleeyo baawur dhaxiisa hal hurdo dig ana waxaan dhahay ilaa iyo London aan ka tago wixii aan ku tagi lahayna waa wataa ka dhacdo ma fahanteen wax sababtay taalahi saxaman aan arkayseen ya inta feer ari ahayd iyo xalwo aheeday aa igu maqan marka waxaan ira aniga waa kaasa hadda waagiyaan oo soo bariyay maasha allah farxaday aheeday rayn waxaan ira war aroos kale meelaha laga raaraadiya ka dhacdo ma fahanteen goormo mid kale imaaha
ani waaba sii waa sii raadsadaba qosol iyag waxay dhaheen bismillaahi gabdhihii way iga yaabeen waxay dhaheen adiga hadda kanaaba waqtiga kaa baxaya dhaweynina allah ku gaarsiiya marka khayre barakaa idiin dhaafay ducada waa dhankiina insha allah hambal yaa leenahay labadaas isguursatayna oo quruxda badan deeqa iyo cabdiraxmaan insha